madaxweynihii ugu horeeyay oo madow ah oo soo mara dalka mareykanka brack obama iyo xaaskiisa michel obama ayaa xalay khudbad ku raaxa xoolka uu ka socday shirweynaha xisbiga dimuqraadiga ee magaalada jicago lamaanaha reer obama ayaa ku booriyey in dadka mareykanka ay taageeraan oo ay doortaan mushraax xisbiga dimuqraadiga camalo haris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka dalka mareykanka taas oo doorashada bisha november wajihi doonta madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald trump obama ayaa markiiba weeraray madaxweynihii isaga ugu dambeeyey xilka aqalka cad inkastoo uusan magac dhabin islamarkaana uu yiri uma baahna afar sano oo kale oo qalafsanaan ah qas iyo qalqal siyaasadeed filimkaas hore ayaan u daawaray waxaan ognahay in taxanuhu uu kasii darnaan doono intaas obama ayaa intaas raaciyey ameerika waxay diyaar u tahay cutub cusub america waxay diyaar u tahay sheeko wanaagsan waxaan diyaar u nahay madaxweyne camala haris wuxuu khudbadiisa ku ammaanay madaxweynaha xadda xilka kasii degaya jo biden oo sidoo kale ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii sideedii sane oo xilka hayay brack obama taariikhdu way xusi doontaa in jo bidan uu ahaa madaxweyne difaaca dimuqraadiyadda wakhtiga ay khatar weyn ku jirtay waan ku faanayaa in aan ugu yeero madaxweynaheyga laakiin xitaa waxaan ku faanayaa <S preachers> <firstges> in aan ugu yeero saaxiibkay obama oo intaasi kadib masraxa kusoo dhaweeya xaaskiisa michel obama oo iyadana jeedisay khudbad fadhiga ka kicisay irgooyinkii dimuqraadiga ee shirka ka qaybgelayay america waa ay soo laabanaysaa ayay michel obama tiri wedas oo ah weedhii oo odageedu ka dhex yiray khudbadiisii ugu horreysay ee ololihiisa doorashada laba kun iosieedimheo ayaa iyaduna khudbadeeda ku weerartay trump kuna tilmaantay shakhsi dooniya shaqo ay suurtogal tahay in ay noqoto shaqo qof madow ah aragtidiisa dhow ee uu dunida ka qabo ayaa ka dhigtay mid dareensan inuu katar ku jiro jiritaanka laba qof oo howlkar ah jaclintooduna ay aada u sareyso guulo badanna gaaray islamarkaana madow ah waxay kale intaas raacaysay yaa u sheega in shaqada uu doonaya in uu helo hadda laga yaabo inay tahay mid kamid ah shaqooyinka dadka madowga ah trump ayaa mar uu ku jiray ulolihiisa doorashada ka dhawaajiyay in dadka muhaajiriinta ah ee kasoo tallaabaya xadka ay rabaan in ay shaqooyinka ah, e ka qaataan dadka madowda ah ee mareykanka shirweynaha xisbiga dimuqraadiga ee ka socda magaalada jicago ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo kamiista soo socta هاد عشتي سي بيان موندي شو